sanadu waa 1915 Central Valley California 18 sano ayaa ka soo wareegtay kadib dhimashadii Dracula bartamaha door cidlaana waxaynu arkaynaa kadib haweeney ku dhex dhunsan aadna u daalan sidoo kalena on daran u hayo ayaduna doonayso in magaalada ugu dhow socod ku gaarto nasiibna geedis waqti xaadirkaas nin faras saaran u agteeda soo maray waxayna weydiisanaysaa caawimaad hasaatee aanan hal marxta u soo jeesanin oo hore uga sii socday si kastaba haweeneydan socodkeeda iska sii wadanayso ilaa maqribkiina meel duura ka arkayso horteeda wax marmarayo aadna ugu soo dhawaanaysa si ugaato waxaas wixii nasiib xumo si hal mar gadaasheeda qof ka yimid mar afka u geliyay bartaasna ayaynu ugu dambeysay muuqaalkeeda aynu aragno intaa ka bacdi waxaynu arkaynaa famil ka kooban 4 qof kuwaasoo ku dhex nool duurkan dhexdiisa aad nooga soo fogaaday magaalkii buuqiisa aba familkan Abraham lagu magacaabo abo aad u madax adag wax walbana soo isaga jecel inay noqdaan raba iyo xaaskiisa Mina lagu sii diray wiilkiisa weyn ee Max iyo Rodi wiilka reerka ugu yar labadan walaalna la yaabihiin abooda sababtoo u doortay duurkan asaatay ayuu ka cabsanaya abooda aynan taas wax ka weydii karin xitaa gurigan kooda dad dibadda ka yimid u ogolaanin abaan inay soo galaan labadiisa carruurna ugu sii diray inay xitaa la saaxiibi karin qof walba si kastaba abaan kooda madax adag hooyadooda Mina ay tahay mid labadeeda wiil aad u jecel hadalkoodana dhageysato hooyadaas waa mid la dhibaatoonaysa cudur wuxuu yahay aan la aqoonin oo hal mar iyadana meerka uu ka tago maqribsa kamid maqriba Abraham oo wiilkiisa Max oo suuli ku jira ugu soo galayo wuxuu u sheegay wiilkayu inaan kula hadlo ayaan rabaa sidoo raqsiya badan u sabax banaanka ugana sheekeynayo sheeko uusan fahmin wiilkan kuna celcelinayo way soo noqdeen kama dabayntii waxaan u baahanahay caawimaadkaada si aan uga hortagno si kastaba Max abiis u ballan qaadayo inuu garabkiisa yahay mar walba saqdhax saabiinkaas Max uu ku soo kacayo wax guriga dhexdiisa bir ku gargaraacayay codkaasna basementiga uu ka soo baxayay wuxuuna go'aansanaa inuu soo ogaado waxay yihiin soo kale basementigii la yaabsay hooyadiisa ayba meeshaas fadhido kuna celinaysa sidoo kale hadalkii abiisu koror ku dhahayo oo ahaa way soo laabteen doogtaanna way ka awood badihiin sidii hore ay ahaan jireen Max leeyahay maama aad u daalan tahay inaad nasato ayaa u baahan tahay wiilkan meesha kasii tigraba hooyadiisa istaajinaysa waxayna ku dhahaysaa arrin aan weli ku sheegin ayaa jiro muddo sanadahana Mina ay ku rajo weyneed in gabar ay dasho nasiib xumase aysan u suura gelin subaxda xigtana markii la kaareeyay Dr. Abraham uu wiilkiisa kala hadlayo arrimo ku saabsan hooyadiisa maalmahan u muuqato mid jawiga uu ka qaldan yahay Max uu fahmo weynayo abiis wuxuu ka hadlayo hasaatee Abraham uu leeyahay sanadooyin ka hor mar aan ku nooleen magaalada London habeenada kamid ah hooyadaada waxaa soo weeraray wax aanan la aqoonin waxaasna binaadamaysan ahaynin maalinkaas wuxuu ka dambeeyna waan dareensanahay hooyadaada in caadi ahayn uguna sii daray waa sababta aan ugu soo guurnay California si hooyadaada uga soo fogay waxyaabahaas dhibta ku ahayda nolol farishana bilaabano balse taas waan ku qaldamay oo weli waxay habeen ka carrina weyna daba socdaan wuxuuna kula dardaarma wiilkiisa hooyadaada qiimo kasta ku qaadatay waa inaad difaacdo dalabkii maalinkaas ee gabar ilse magaceeda leehdo walaalkeeda oo dhaawaca u keenaysa dhakhtarkan isla markiina uu bilaabay inuu meesha laga haayo firfiriyo wiilkana isagoo beerfalaya dhaawac uu soo gaaray feerahana uu ka soo jabay waxaana guriga dhexdiisa ugu samaynaa qalliin weliba nooc aan caadi ahayn subaxdii maalinkaasna Mina oo quraacda u diyaarinaysa familka wiilkeedii Max uu soo galay wuxuuna weydiinaa maxaad noo karinaysaa subaxan waxay ugu jawaabaysaa blood pudding ayaan idiin sameynaya muddo sanadeena hore ayay ugu dambeysay inaan sameeyo cuntadaasna dhiig eeba ka samaysanayd laakiin meeloo kimid lama oga waqti xaadirkaas fiidmeer meela ka timid aan la aqoonin soo galaysa qolka taasoo soo carfisay dhiigka Minana markii aragtay aad uga cabsanayso wiilkeedana ku qaylinayso oo dheysay iga bix sidoo dhaqsiya badan kama dabeentana wiilkan yar u soo galayso inuu horteeda ku dilo kadibna gurigooda banaankiisa ku aasay habeenada kamid wiilkii Rudiha oo walaalkiisa Max kala hadlayo arrin gurigan ku saabsiisan tan yaraantoodana abahooda u sheegi jiray waxaaba supernatural ku saabsiisan kama dabeentayna uu aaminay waxaas inayba wax jira yihiin oo wuxuu xasuusinaya walaalkiisa in habeen kasta qolka maqaasiinka hoostiisa cod ka soo baxayo uu maqlo hasaatee Max walaalkankiisa ka yar waxba uu sheegay uusan waxba ka soo qaadin subaxda xigtana Max oo gurigooda xoogaa ka soo fogaday buurku agtaalana gitaarkiisa isaga garaacanay isna ilaawsiyo waxyaabaha familkan kooda ku saabsiisan dhinaca kale gurigii gabadhii Elsie ahayd ay maalin walaalkeed dhakhtarka uu daweynayay imaanayso ablaabkiin markaa garaactay Mina ay ka furayso aad ugu mahadcelinayso dhakhtarka iyo familkan maadaama walaalkeed nafsadiisa ay badbaadiyeen habeenkaasi dhakhtarkan uu caruurtiisa barayay xisaab welibana guriga wax ku bari jiray wiilkii Maxiha uu ku jahwareeray xisaab yar inuu xalliyo odayana taas aad ugu xanaaqsiisay wuxuuna bilaabay wiilkiisa inuu wax walba ku tilmaamo balse Mina soo dhex gelayso waana ay ka celinaysaa odaygan ilmihiisa soo xanaaqsana ka tagay miiska inta kadib maamadana ilmeeda dhays waan ogahay biina inuu madaxdag yahay laakiin karaalahaada anigoo wakiilka ah kabacdina uga sheekaysay qiso hore iyo hadda ka hor ninkeeda iyo ayadan waxyaaba carruurta mar walba ugu sheekeeyaan ee bahalka ah dhibaata u geysteen dacdaasna weliga daysan ilaabi doonin saameynna ku reebtay nolosheeda isla habeenkaasi weligii Rudiha oo banaanka leer u soo doontay uu maqlayo cod buuraha
agtooda ku yaala ka soo baxayo walaalkiis Maxna weydiiyay adina waxaan ma maqluusaa balse wiilkan loogu jawaabay maya habeenkaasi dhammaan familkii kala socday Max wiilkii uu riyo ku soo kacayo isla ridaasna uu soo muuqanaysa haweeney wajigeeda wada dhig yahay hooyadiisna ayba weeraraysay subaxdeegtan Max uu ku soo kacayo hooyadiis oo banaanka kaliya durwareeriisu u muuqantaana jawigiin uga qaldan yahay isagoo siisir waa caadadeedii maalmihii ugu dambeeyay ee waday bilaabana inuu jarjaro geedii cuntada ku karsan lahaayeen hal mar hooyadiis oo cabsi u daaran tahay ka neexinayso una sheegtay bahaladii ayaana soo gaaray waynan meesha ka tagnaa nabad manihin dhulkana ayay ku dhacaysaa kadib tuu soo qaadana keenay sariirta qolkiis intuu la joogay hooyadiisa oo u baahan diig inay cabto maadaama tabarlaan tahay ku dhahaysay wiilkeeda ii kaale balse aabiis Abraham uu ka diidayo inuusan hooyadiis u dhowaanin welibana mar walba xal noocan ku jirto bacdiin odigan uu bilaabayo in dhaladhii ku jiray xaaskiisa uu xididada ka siiyo si caadiyana miina ay ku soo noqotay galabkii maalinkaasi Max oo hooyadiisa daryeelay hal mar haddana iyadoo cabsi soo kacaysa wiilkeedana ku dhahayso daanka taashiisa waxaa ku jira baalkan ka cabsanayay wiilkaas uu damcay inuu xaqiijiyo waxaas markuusa damcay inuu dahmeesh ka qaado aabiya Abraham oo meesha ka soo muuqanaya wiilkiisana ku bilaab qaylo oo yiri ma qaadi kartid dahan mar dambe markiis guriga banaanka loo soo saaray Max uu meelaha fiirfiirinaysa uu xaqiijiyo hooyadiis waxyaaba ay sheegaysay hasaatee waxba aan arkin subaxdii xigtay labadan walaalo oo quraacdooda wada cunayay wiilkan yar walaalkiis weyn Max uu cuntadiisa aad u amaanaya maadaama quraacdeeda mid aan caadi ahaynin cuntada kadibna uu ka soo bixin guriga banaanka waana kuwa wada ciyaaraya waxayna mar dambe sarkayaan ayagoo dhex taagan xafiiska abahooda oo guriga banaankiisa ku yaalay halkaasna weligood abaankooda uusan u ogolaanin inay gudaha u soo galaan guddiisintay fiirfiirinayeen waxyaabo aysan fahmin waxay yihiin ku arkaya markuuras wiilkan yar uu armaajo qarsoodaheed albaabkeeda furay markay xoogaa meeshii joogeenna cod maqlayaan ka soo baxaya meel hoose markayse isweydiiyeen waxaas haweeney ku socota gacmaha oo halee caawiyo waa idin baryaa ku hayso hortooda ka soo muuqatay waxaana soo baxaysa haweeneydaas inay wataatay bilow filimka caawimaad u baahneed Abrahamna uu ahaa qofkii soo afduubtay markii horeba goortaasi Abraham ooba isla xafiiskiisii soo galay gabadhan na arkay banaanka joogto carruurtan hortooda ku dilay haygana ay aad ugu xumaanayaan abahooda iyo wuxuu samaynayo intaa kabacdin abahan uu labadiisa carruur qaylo ku bilaabay isagoona yiri isku diyaariyay laga bilaabo maanta shaqo adag wuxuuna soo gelinayaa qol isaga qarsoodi u ahaa haddana bartaasna meydad fara badan uuba odayan ku soo xariistay buuris iyo waxyaabo kale u soo qabtay wiilkiis weyna ku qasbaya in qoorta uu ka gooyo sheekana ugu sii dhacwaday oo dhahaya hadda ka hor mar waxaa jiri jirta inaa vampire hunter ahaan jiray keliisna uu soo ugaarsaday hogaamiyaha vampiradaas Max wiilkiiha oo diiday aabihiisa in qoortan waxyaaba uu ka gooy dhahay ku qasbayo kama dambeyntiina danta ku kaliftay Abraham taas ku farxay wiilkiisa yarana isna yiri kaale soo gal waa inaad samaysaa sida walaalka uu sameeyay balse uu diiday odigan intuu xanaaqay inuu ka bilaabay wiilkiis Max oo ka xumada walaalkiis gaarsiin loo galayo aabihiisa ka kala tuuray taasina ay keentay Max in dhaawac uu soo gaaro dhacdaas kadibna Max uu go'aansanay sanadeen fara badan uu maxbuus u haray aabihiisa inuu ka tago meeshaan dan anigaasna aabihiis kala hadlaya Abraham soo dhahayo daarta inaad baxdo waa bixi kartaa markabkaasi labadan walaal ogaanayaan weli xaaladda hooyadooda miina inay ka sii darayso halka Abrahamna uu ilmihiisa ku dhahayo way fiicnaan doontaa hooyadiina hawlwelina qolkoodina markay soo galeen Max walaalkiisa geer hata kor hadalkii uu sheegi jiray waxbaan ka maqlaa qaybta hoose uu dhahay beena mii sheegin hata ka runtaada ahayd kana raaligelay hadalka walaalkiisa inuusan qaaday waay markii hore suucadii habeenkaasna Abraham oo wiilkiisa Max garaantaanka uu geystay ka raaligelinayo qalbkii maalinkaasi Max oo banaanka farastiisa isaga warwareegayay si lama filaan ula kulmay gabadhii Elsie ahayd sheeko yarna ay wada bilaabeen gabadhan weydiisay maxay familkiina sabta duurkan aad u degan tihiin wuxuu jawaab taas aabaheen ayaa raba oo aniga kama helinba kuna soo dalqadar mugu saabsan hooyadiisa iyo inay aad u xanuunsan tahay dhinaca kale guriga Abraham xaaskiisa miina uu ogaaday in naftay ka baxday mar hore kuna dul oynayo sariirtii ay saarneed waana kuwa kadib u sameeyey dawgitaan guriga banaankiisa habeenkiina Max uu haddana riyo ku soo kacay waana hooyadiisa oo qoorteeda dhaawac ku yaalo wuxuuna bartaas ku ogaaday in hooyadiisa sidoo kale vampire ay tahay suuxdiina markuu soo kacay walaalkiisa Rudy uu ka weynayo sariirta wuxuuna raadinayaa kadibna duurkii gurigooda ku ogyaalay iska fadhiyo ugu yimid wiilkan yar oo walaalkiisa gitaarkii uu aad ku jeclay ka jibiyey sababtan wax kalmaan wuxuu ka xanaaqsan yahay in walaalkankiisa uu ka tegi rabo welibana aabaankooda madax adag iyo isaga kaliya ku soo harrabaan guriga si kastaba wiilkan walaalkiisa ka yar u ballan qaadayo kama tegi doono galabtii maalinkaasi guriga reerkan u imaanaya nin magaciisa Arthur yahay isla markiina Max uu aqoonsanaya ninkan maadaama isagoo yar London isla joogi jireen tirisna ay ahaan jireen uguna tacsiiday dhimashadii ku timid hooyadiisa madaa kadibna Arthur iyo Abraham wada fadhiisanayaan sanadooyinka horna soo dambeysay dib in isku arkaana mar kale ku wada faraxsanay say sheekadii wadeena ninkii Arthur soo hadal qaaday hada kor xaaskiisa inuu dilay qofka ku qasbayana inuu Abraham ahaa odigan madax adagna ka codsaday ficilada uu mar walba sameeyay inuu iska daayo balse Abraham uu ku madax adag yahay weli wax walbana soo asiga rabay u socdaan qaylidaas iyo dacwadaas toodana Max oo banaanka taagnay si qarsoodi u dhageysanayo dabadna Abraham uu ninkan saaxiibkiisii hore ka soo saaray guriga intuusan bixin si
arthur uu dhahayo xaaskaadii mina haye adiga dishay su-aasha la weydiisay odagaan u diiday inuu ka jawaabo arthurse markuu guri ka tegay max waa bihiisa ugu soo galay qolkiisa isagoona wax ka weydiiyey arthur iyo si wax ka wada sheekaysanayeen jawaabse soosan siin yidhi soo gal meelaan ku geynaa qolna soo geliyey buugna ka saaraya farta buugaasna sawirro kala duwan oo bahalla ah kuwa soo sawirnaayeen waxaan ugu faanaa muujida waxyaabahaasoo dhan waa kuwii anigan gacanteyda kusoo dilay hasaatee max aabiisa uusan aaminin waxaan uu sheegayo haatana nin weyn uu yahay hortiisana hadda kahor uu ku dilay haweeney masaakiina una maleeyay dadkii uu soo laayay inay dad noocaas ahaayeen hooyadayna madaxaadii u dhimatay yiri odayahow sheekadiisii lasoo afjarna abraham intuu ka xanaaqay taasi soo qabsaday mindi wiilkiisiina gacanta dhab uga siiyey kasoo jiidana gacanta qolkii hoose ee maqaasiinka uu hadda kahor gabadhii ku maxbuusi jirna asigana yidhi dhax seexehe halka ibrahim wiilkiisii rodi uu ka soo baxsaday guriga wuxuuna bilaabay inuu tababaro kusoo noqo max dhaawac aabihiisa gacanta u geystay ku guulaystay inuu iska daaweeyo wuxuuna raadinayaa meel uu ka baxsado kama dambeyntiina u suura gashay taas soo noqotay masaartii uu ku jari jiray geedaha wuxuuna baadigoob u galayaa walaalkiisa ka yar kama dambeyntiina soo gabagabeeyo aabihiis iyo waalidaantiisa habeenkii maalinkaasi elsi gabadhii ahayd oo bannaanka isaga kaamgaraysanaysay beerteedana iska joogtay meel aan ayagan ka fogeen ka maqlaysa codad ka soo baxaayay sakanadii ugu horreysa u malaynaysa inuu yahay nin henry ah oo isagana beeraleya silma filaansa isla henrygaas oo dhaawaca weliba si xun horteeda ka soo muuqday ibraahimna waa qofkii dhaawacay waana mid ku sii diray elsi inuu isagana wato max wiilkii oo meeshaan ka fogeyna qayladii haweeneydan maqlaayo wuxuuna soo aadaa dhinacaas ku soo laaba ibrahim wiilkiisa yidhaa rudi intii u dhiibay masaar iyo boris ku qasbaya in elsi qoorta uu ka gooyo iidanay ka barayso ha iga qoynigtan maadaamase sannado fara badan abahankiisa uu nacbay noloshan uu ku cariiriyey isagiiba kusoo kala firiyey wuxuuna caloosha ka gelinaa mintidii maxina kama dambeyntii goobta soo gaaray aabihiisna masaartii uu watay qoorta uu ka gooyey elsi wax walba daawanaysana ku tilmaamayso labada walaal inay gacan ku dhiiglayaal yihiin waase kuu sheegaya abaankooda inuu yahay mid baahal ah oo weliba manaxa suucdii habeenkaasna labadan walaal uusan noqonayn gurigii sannadaha lagu hayay waana ku alaabtoodii ka aruursaday kadibna noloshii beenta taabahooda uga sheekay jiray uga soo tagay halkaas sii socodkeedana gabadhii elsi ahayd oo haatan keligeed lagu celiyay meesha daawanayso walaalahan waana dhammaadkiiba ku maxsani daawashadaada